asalamu calaykum waraxmatullahi tacala wbarakaatu wa habeen wanagsan wa daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa habeennimo jimcaha bisha abriil aysigelisoosanadaqodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamiaqaar ka mida muslimiinta oo cambaareeyey war ka soo baxay dowladda dalka kenya oo ku aadan arrimaha ciidda iyo weliba muslimiinta oo inta badan caawa meelo farabadan oo kamidah looga dhawaaqay inay tahay ciid iyadoo wadamada qaarna ay arintaasi qaadaceen xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan wararka ciida iyo weliba wadamada ku dhawaaqay iyo wadamada ka horyimid ayaanegi doona iyo weliba sababtahay muslimiinta wadanka kenya ay u cambaareeyeen dowladda kenya war kasoo baxay oo ku aadanaa muslimiinta iyo weliba arrimaha ciidda hay-adda xuquuqda aadanaha ee amnesty international oo ka hadashay xaaladda magaalada laasxaanood iyo weliba dad shacaba oo halkaasi ku dhintay iyo hay-adaasi oo cambaaraysay waxaay ku tilmaantay in uu magaaladaasi ka dhacay oo ahaa jir dil kufsi iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo magaaladaasi ay laa iyo haatanba wajahayso warbixintaasi kasoo baxday amnesty international iyo welibaa qaabka loo dhigay oo dad farabadan ay la yaabeen aya igi doona iyo waliba cidda lagu cambareeyey xogihii ugu dambeey niga soo gaaraya magaalada laascaanood ayaa soo qaadan doona iyo welibaah tirada dadka ku dhintay magaalada laascaanood ee ay soo saartay ha-adaasi caalamiga ah ee dhanka xuquuqda aadanaha udooda qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan aad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib soo dhawaada aan ku bilownay ciid mubaarag saaxiibaaal meel kastoo dunida nagala socotaan waxa dunida muslimka inteeda badan ay ku dhawaaqeen in ay maalnimada beri ah oo ah maalin jimca ah ay noqon doonto maalinta ugu horreysa ee bisha shawaal islamarkaana ah maalinta ciiddaah ee guud ahaan dunida muslimka ah laga wada ciidi doono inkasta oo qaar kamida wadamada muslimku aanay weli ku dhawaaqin arintaasi oo laga warsugayo balse in wadamada, inta badan wadamada iyo weliba deegaanada muslimiinta ayaa looga dhawaaqay maalnimada beriah ay ciid tahay haddii aan egno gobolka ama degalka geeska afrika ee soomaalidu ay degan tahay guud ahaan waxaa intooda badan looga dhawaaqay ciid inay tahay maalnimada beriah madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa waxauu sheegay in uu ugu hambalyeynayo shacabka reer somalilan guudahaan ciida iyo weliba bishaasi barakaysan ee usoo gabagabooday waxauu sheegay madaxweyne muuse biixi cabdi in bisha barakaysan ee ramadaan ay ku dhammaatay barwaaqo iyo weliba bashbash ay ku jiraan dadka reer somalilan inkasta oo dhibaatooyin kala duwanay ka jiraan bariga somalilan oo ah dhanka magaalada laasxaanood iyo gobolka sool oo dhibaatooyin xoog badan ay ka socdaan magaalada laasxaanood ilaaiyo haatana magaaladaasi ay isku diyaarinaysa dagaal aad u xoog badan oo halkaasi ka dhaca kumanaan ka mida dadkii halkaasi deganaana ay ka qaxeen ayaa haddana madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan waxa uu shacabka reer somalilan uga hambeliyey bilashada bisha soomfur oo bilaabanaysa maalnimada beriha islamarkaana ku beegan maalinta ugu horreysa ee saddexda maalmood ee muslimku uu ciidayo dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna ku dhawaaqay islamarkaana sheegay in maalnimada beri ay tahay maalin ciidah waxaana uu shacabka soomaaliyeed ugu hambaleeyey bilashada bisha soonfur islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay madaxweynuhu in maalnimada beri ah ay ciidi doonaan islamarkaana uu la qeybsanayo malaayiinta muslimiinta ah guud ahaan farxadda ciida iyo weliba reynraynta ee bisha barakaysan ee ramadaan ay kusoo gabagaboda islamarkaana ay ku bilaabanyso bishaasi sofguud ahaanyibadegaanada soomaalid ayaa intooda badan laga dhawaaqay ina ciidta islamarkaana waxa ay muslimiintu isku diyaarinayaan intooda badan in maalinta beri ah ay noqoto maalin ciid ah oo ay muslimiintu oogaan salaada ciidd iyo weliba farxada ciida oo ay haatanbaisugusii hambalyn waxaana e ay u muuqataa in inta badan degaanada soomaalida maalnimada beri ah laga ciidi doono -o, o ay dadku guud ahaan ay ciidi doonaan dhinaca kale waddanka kenya ayaa waxaa soo baxaya cambaareyn iyo weliba guud ahaan muran ku aadan war ka soo baxay dowlada kenya oo sheegaya ama ku hadlayay dhanka ciidda qayb kamida muslimiinta ayaa ku eedeeya dowladda kenya inay dadka marin habaabinayso kadib markii ay ku dhawaaqday in maalinta jimcaha ay tahay maalin fasaxa oo ku aadan munaasabada ciidul fidriga wasiirka arrimaha gudaha kithure kendiki ayaa ku dhawaaqay fasax arbacadii in maalinta jimcaha iyadoona la gaadinba inay noqonayso maalin fasaxa islamarkaan loogu talagalay munaasabada ciidda gudoomiyaha golaha sare ee muslimiinta kenya xasan olonado ayaa waxa uu u waramay wargeyska nation waxaana uu sheegay in kudhawaaqista dowladda ay gud ahaan jah weeraer ku noqonayso dadka muslimiinta ah oo looga baahnaa dowladda de kenya inay ka warsugto go-aan kasoo baxa dhanka guud ahaan golaha muslimiinta iyo weliba dhanka islaamka marka lagu dhawaaqaya go-aanka noocaasi oo kalena looga baahnaa in muslimiinta lala tashado master nado ayaa sheegay in dhammaadka bisha ramadaan ay tahay in uu ku dhawaaqo qaadiga oo keliya aysan ku dhawaaqi karina dowladda waxaana looga baahnaa ayuu yidhi in dowladdu ay uga dambeyso qaaliga waddanka kenya ama guud ahaan guddoomiyaha golaha muslimka ee dalka kenya qaar ka mida muslimiinta ku nool dalka kenya ayaa baraha bulshada kusoo qoray cambaarayn ay u jeediyeen tallaabada ay dowladu qaaday ciidulfidriga ayaa ah maalin ciid oo weyn oo muslimiintu ay leedahay taasoo ku astaysan dhammaadka bisha ramadaan oo ah bisha sagaalaad ee taariikhda islaamka waxaana dowladda kenya ay arrimahaasi u sameysay markii hore in ay kasii dadaasho oo ay guud ahaan umadda muslimiintaah ugu sii hambaleyso munaasabadda ciidda balse waxay u muuqataa in muslimiintu ay si kale u arkeen oo ay dowladda ku tilmaameen in ay degdegayso loogana baahnaa in ay golaha muslimka ah ay uga dambeyso arrintaasi sikastoo haataba madaxweynaha waddanka kenya williyam ruto ayaa lagu ammaanaa inta badan in uu muslimiinta ka dambeeya islamarkaana uu muslimiinta aaminsan yahay waxyaaba fara badan oo guud ahaan muslimiinta wadanka kenya farxadgeliyena uu sameynayay sanadihii lasoo dhaafay isagoo u u hambalyeynayay guud ahaan muslimiinta bilashooyinka bilaha barakeysan iyo weliba bilaha ciidaha oo kale iyo guud ahaan munaasabadaha kala duwan ee ummadda muslimiinta sidoo kale waxauu si ballaaran uga qaybqaadinayay barnaamijyada kala duwan ee muslimiinta ee dhanka horumarinta ah si kastoo xaaladdu haataba waxaa guud ahaan muslimiinta waddanka kenya ay maalnimada beri ah guud ahaan u dareeri doonaan salaada ciidda iyo weliba in waddankaasi laga ciidi doono sidaa ay guud ahaan muslimiinta waddanka kenya ay ku dhawaaqeen ama lagu wargeliyeyba waa tahay haatan aan iigno xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka suul aya weli qasan waxaana magaaladaasi ay wajahaysaa xaalada kala duwan taniyo markii uu bilowday dagaal udhexeeya somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka oo markii dambe ballaadhay islamarkaana ciidamo kale ay kusoo biireen oo doonaya inay la xoreeyaan magaaladaasi laasxaanood iyo guud ahaan gobolka sool xaaladda magaalada laasxaanood ayaana taniyo markaasi qasnayd warbixin ay soo saartay hay-adda udooda xuquuqda aadanaha ee amnesty international ayaa waxaa lagu sheegay in inka badan boqol qof ay ku dhinteen isla markaana ah in ka badan lix boqol oo qofna ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan tobaneeye qof oo rayida amnasti ayaa sheegtay in xog ururin ay samaysay ay ku ogaatay in ciidamada somalilan ay si aan kala soocol ahayn ay u duqeeyeen magaalada laascaanood waxay intaa ku dartay hay-adda in ay waxyeello u geysteen ciidamada somalilan isbitaallo dugsiyo iyo weliba masaajido halka sidoo kale ay dil iyo dhaawac kula kaceen dad reyda warbixinta amnasti ayaa sidoo kale lagu xusay in dagaalka laascaanood uu ay ku barakaceen dad gaadhaya tobanaan kun dhammaan dhinacyada isku hayaya hallaascaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay guud ahaan u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ayna ixtiraamaan xeerarka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini aadantinimada isbitaalada iyo weliba ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameysan waa in uu jira baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo weliba sharciyada binaadadnimada si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka kuwii mas-uulka ka ahaa iyo weliba magdhowga dhibanayaasha ayuu yidhi tigare jakuta oo ah guud ahaan agaasimaha gobolka ee amnesty international iyo weliba bariga afrika u qaabilsan dadkii ka qaxay dagaalka laascaanood ayay amnesty sheegtay in ay u baahan yihiin gargaar deg dega laga soo bilaabo lixdii februari ilaa iyo lixdii maarso amnesty international ayaa waxay waraysatay toddobiyo soddon qof oo ku sugan laascaanood oo ay ku jiraan dhibanayaal qaraabada dhibanayaasha markhaatiyaal dhakhaatiir iyo weliba samafalayaal ma jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay dhanka somalilan oo eedeyntaasi amnesty ay guud ahaan u jeedisay ka jawaabaysa akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu taniya kulanti dambe nabadgelyo